dhallinyarada magaalada beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilaabay olol nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilcida magaaladani. Dhallinyaradani oo la magac baxday ururka wacyigelinta bulshada iyo horumarinta Hiiraan, ololahooda qurxinta iyo nadaafadda ka bilaabay buundada liqliqata oo ka mid ah goobaha ugu caansan magaalada beledweyne, waxaana buundadani isku xirtaa bari iyo ilaa iyo galbeed. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ururka horumarinta iyo wacyigelinta Hiiraan, waxayna baaqyo kala duwan u direen bulshada ku nool magaalada beledweyne si ay u ilaaliyaan webiga qashimaanta ay ku subayaan. Ishaga oo noo socoto oo ah maanta waxaan nadaafinaynaa ishaga buundadii liqliqato oo xoosteeda oo qashin badan aad u tir badan u yaallay oo muddo ilaa dhowr ilaa toban sano waxaa nadiifin ama hagaajin helin oo camal qashin kale isku soo shubo magaalada laga keeno xaafada laga keeno. Maanta waa u joodiin ishaga kuma filno maanta ururka wacyigelinta bulshada iyo horumarinta Hiiraan keligood kuma filno inay xaaladda hagaajiyaan ishaga qashinkan ama ay nadiifiyaan. Waa qashin aad u tiro badan, haddii isku maado ilaa soddon loor labaatan loor baa way gaaraysaa. Alxamdulillah wigii waa u jeedin sidoo kale qashinkii iyo xaaladda lagu soo shibay iyo qashin korka imaaday ayaa fadhiistay. Maanta ururka waxay u istaageen inay webigana ka bixiyaan qashinka dhex fadhiistay, hareerihiisana ishaga ay ka bixiyaan ishaga qashinka dhex yaallo. Aad ayaa ugu faraxsanahay maadaama aan meelo kala duwan kasoo sameynay nadaafad sida iskuulka Mujamac, hool wadaag, sidoo kale hadda waxaa taaganahay buundadii liqliqato qaybteeda hoose waa u jeedaa qashinka. Aan aad aan ugu faraxsanahay sidii nadaafadda webiga aan u ilaalin lahaynay dadka qashinka ku soo shuba anagoo fursadan ka faa'iidaysanayno. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka ilaaliyaan qashinka webiga, ay nadaafadda webiga ka ilaaliyaan qashinka ku shubayaan oo dadku ilaahay ka cabsadaan, sababtoo ta anaga hadda waxaan ku qabanaynaa waxwaa aad nagu fangaraysaa ma jirto. Annagoo dhallinyaro ayaa iskaashanay oo si isxilqaan ayaa qashinka ku nadiifaynaa. Marka waxaan codsanaynaa in dadka qashinka ku shubay webiga ina ka ilaaliyaan laamaha amniga ayaga, sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in ayagana dadka qashinka webiga ku shubaayo ay ka qaadaan tallaabo sharci iyo ganaax ay leeyihiin. Sidoo kale dadka musqulaha ama sida qashinka oo kale webiga ku soo shubay musqulaha ku furan yihiin, ayagana waxaan ka codsanaynaa inay ka ilaaliyaan webiga qashinka iyo musqulaha webiga ku furan, sababtoo tahay xaaladda lagu jiraahu waxa waaye xaalad aad u hooseyso. Sidoo kale waxaa isla goobta ka hadlay aqoonyahan Khaliif Idris Cismaan iyo duqa magaalada beledweyne. Bulshada reer Hiiraan waxaan ku boorinayaa ee hadda gobolka iyo degmada ku sugan inay ka tashtaan, danahooda qabsadaan, diyaar garoobaan, xoog iyo hande iyo dhaqaale iyo aqoon bulshada iyada haysato, daday la xisaabtamaan inay doortaan, dhallinyaradaana garab la siiyo. Ururka wacyigelinta bulshada gobolka Hiiraan ee ka howlgala magaalada beledweyne waxay fuliyeen olole nadaafadeed oon saaka haddii aana xafiiska dowladda hoose aan kala soo qayb galnay. Ururka wacyigelinta bulshada waxaan ugu mahadcelinayaa howlaha shaqo ay u hayaan magaalada, hadday tahay biidhaamantii oo webigii aan saakaba aan taaganaha uu kalarkiisa u nahaas yahay, bulshada magaalada ay ka wacyigeliyeen nadaafadda biyaha, biyo dhaaminna ay u sameeyeen. Sidoo kaleeto ururka kulley labada bilood hadda waxaan ku sheegay aan soo dhaafnay iyo maanta uun joognaba waxay ka wadaan magaalada olole nadaafadeed. Hadda koor waxay sameeyeen nadaafad ay ka sameeyeen xaafadda waxaan ku sheegaa Kushin, qaybta Daraawishta oo ahayd meel bulshada magaalada beledweyne ay isugu keenaan nadaafadda ama qashinka ay ka soo saareen magaalada. Shariif Cabdi Maxamed Wadani, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada beledweyne.